هدان كو بلابة مقعيقة وحالي رضا شيخ إبراهيم موسى مريارة وحان جوغاه متن إيه متقانة إيلاد هاي باشا ريم حاد إيلاد هاي جوغاه مقالات قارسنا كالعا هايو اسكو أمات كاس إيه متن كاسنا وحساب ونقضي ربوت شرع آن كهلنا حق دولدة ونكو فرحني ربوت كاس وابتي سامان تسكو أمان نماشن ربوت كاس وحكو سابسنا دولدة وحيب بحسي دور ميلود ayay ka bixisay dhulka qaarkii waxay ka bixisay meelaha qaar waxay ka bixisay division location ma sub location ma ay dawladda bixisay marka maadaama dawladda ay bixisay division ama location ama sub location annaga khaas ahaan reemaha deegaankaanay waxaan ka helay division waxaan ka helay location waxaan ka helay laba sub location ba ka helay marka maadaama dawladda ka helay dowladda dad baan u dirsanay dad baan noogu maqnaa dad baan qabna oo madax ah dad baa baarlamaanka noo joogay locationyaha iyo divisionka iyo sublocationka iska may u maan rag baa keenay ragii keenay anagana shalay aan geysanay ee soo dadaalay oo dadaalkaas keenay inaan u mahadnaqno yaan iskugu imaanay marka mutukaanahan maanta wuxuu ku saabsan ma bareeskan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa mahadnaq qofkii aad xoolo raacsato xoolihii hadduu si fiican ku keeno inaad u mahadnaqdo oo dhahdo jazaakallah khayr axsantu ilaa dhahdo yaa wanaagsan marka annaga waxaan helnay haddaan ahay beesha reer maxaad rag na tabi oo deegaanka annagi tabi oo na tixgeliyey ayaan helnay saa darteedan maanta waxaan iskugu imaanay meeshan maanta raggii na tixgeliyey ee na soo khidmeeyey ee divisionka noo keenay ee locationka noo keenay sablokeeshiyaha noo keenay inaan u mahadnaqno yaan meeshan u imaanay ragga noo keenana waxaa ka mid ah waalka anaga muxushmadaha saalax yaaquub wuxuu macruuf ku yahay hangool hangoolkeena maanta waa soo qaadanay oo waa tusaynaa hangoolka maanta bannaankaa la keenay arrintan raboodka nagu soo gaartay maalintii ay asaxdana iyadana waa mahadnaqaynaa mar labaad maalinkii haduu ay na gaarsiiyo kaabeenka la gaarana hangoolka isagana waa la soo bixin jasaakum allahu khayr halkan baaq mahadnaq ah oo aan u mahadnaqayno walaalkayna saalax yaaquub faarax yaan usuu nimaanay haddaan nahay beeshi reer maxaad annagoo liidaagiyo odayaashee taasoo keentay meeshii aan deegaankanagi sida walaalkay sheekh ibraahim iigu horreeyay uu ishaaray inay division uuna siiyey kutoka 1963 division aan helna malaho annaga maxay inoo tahay hadda wax kenya ay noo curatay madaxa una soo maraysay wax naga hanti badnaa male deegaanka wax naga badan male dad yar ma nihin division nin madax oo ka horreeyay oo na siiyey malaho maxaa maanta ilaahay uu soob oga dhigay walaalka annaga saalax yaaquub maadaama uu division na siiyey oo asag sabab u noqday raciyadii iyo ammaanadii asagaan u dhiibna u aaminay nooga meel keenay buraais distri oo kale muxuu ka bixiyey shan distri shan sublocation iyo laba location iyo division divisionkii annakaa ilaahay soob nooga dhigay inaan helno asaga wakadalika labada locationna mid baan kuleenahay sublocationkina labaan kuleenahay markaas sidaa darteeda beesha reer maxaad maanta isu soo baxday inay imbigoodii baarlamaanta ay geysteen oo liidaaga hogaamiyaha
كتوكا 1963 يا مانتا او ان جوغنو كان يا لحدن سنه اي كدو داي اي سن هيلين لكوشينيا يا ديفيشن اي سن اركين مخان فرح حدادي قوسك يا اهلكي جيف واين لبدن عبا ان اي مهد نقان مركا مخالين هاي علامه لو يقان هانغول كينيا نيو والبوهم حاد مانتا هانغول كوتا هانغول مخالين هاي جو هانغول مدحيس الهراجيو سو موحري او موها ايش مارتي كينيا ونوقيب قريي اسينا الهي اذن كيس مخالين هاي كور الله اوقادو مركا مانتا نين كستو اودي او ريم حاد هانغول كاس وتا انا مراعي وحالي يرا حسين احمد ادم باليرا فوما كانسل ابو لو غلو باناهي dadku waa ka farax badanahay bo maanta waxaan oo farax badanahay waxa weey mar meeshii aan wax ka ah waadimay maanta division ma laga dhigay inta kale oo maxaa macnaheena maanta ay ka farax badanahay baan warkayaa mid kale waxa jira culimada wax in gaaran weey hangolada soo qaateen ba ayaga saaka dadku soo qaadan tan hangolada waan soo qaadanay anaga naftaanada marka waxaan leeyahay meesha ay duuf ma ka dhacay laakiin mid dambe weey mid aan hangolada ninkasta guriis weey ugu jirtaa oo soo qaadan doona meeshuma markii la gaaro arintan ay wargasho قفرين معاذ هنقول أنا وذي المصو بعه يقولي كم صو بعه سردا أيضا أنت بعد ذي وعم كشوي نساكي إلا حالي إلا شل التليفون اللي وهاد له جيت كلا حرم النوبي وعم مريدي ما عاتم ما بلوك ما تمشي نجارس منه هم نقه يو أدو جيت كفرين وحالو يقول ما لها نيروبي لو ما لها أدو كبت أجيب تاب معنا لو ما هاد نقلها معنا وناج إيو سيد الله فرح أرنت أتسمى مركب وعم كلنا يو ما تسنتها ما شما سالح يعقوب waad ku dhalatay meesha aad ku dhalatay iyo maanta meesha wax ka bixinayso waxaan maqalna duq abaalana isla sheekaysana odayaal baanay inaad meel hajjimeeyay aad ku dhalatay maanta meesha hajjimeeyay aad ku dhalatay waxaad ka dhigtay location baad ka dhigtay buulo kale oo ayada aan ka dheereen waxaad ka dhigtay fishing aad iyo aad baad u maadsantahay ninka hadii meesha uu ka dhashay ama uu ku dhashay uu xasuusan yahay sidan oo kale wax badan oo waxaa jira macna meelaha ku dhashay aan xasuusnayn kulli waxaad xasuusatay maanta buulo kale waa meesha aad ku dhalatay maashaad kii ma taweeyo aad iyo aad baad u maadsantahay sida hadda maanta raay maxaad adoo farxsan inta horta idaa hadashay waxay sheegtay maalinta keya ay hormimada qaadatay iyo maanta raay maxaad uu jiray toko dhan baa uu jeeyay raay maxaad nasiin buuqadeen waa waa marka koowaad oo la yiri meel raay maxaad ay deeyaan u leeyeen baa laga bixiyay division waa marka koowaad aad iyo aad baan kuu farxnaa arinta aad sameysay garab kaadanahay gadaashaada aan joogna gacanta midigtaanahay angoolena maanta waxaan u malaynay bidcaanta reer maxaad iyo waxaad joogaan waayadooda haystaan anaga hadda wax naga maqnaayo anagana ilaa maanta waxaan aadaynaa ramadan quraan aadaynaa wixii uu hangoolka maqnaayo soo goosanay marka insha allah waad mahadsantahay khayr allah ku siiyo aad baan u faraxsanahay ilaahay baa mahadle waxaan u mahadnoqaynana waa hangool indhiganaga way faafi wuu mahadsan yahay maanta annaga meeshan aan u maannay farax baan iskugu imaanay maxaan helay division sublocation kale amisa waxaa soo aad bixisana kulli jiifaf baa laga heli oo dhaqan baa yaa ka kordhi waad mahadsan tahay hangoolow hibe eebbe ku siiya habeen la iskama qaado hibadaada kordhiso habeen baa ilaahay ku siiya annagana waan ku garab taagannahay wax shida oo jirto male dhinac annaga wixii nafaas way aadaan kuu garab taaganna maxaa yeelay waqtigay kenya dhalatay waad kasi way fogeed maxaan taagnayn un location keli nin baa beri wuxuuna dheewaryahay haddaan location niisiye maxaa kaloo rabtiin ninkaasna mbibu ku ahaa location baaba niisiye maxaa rabtiin maanta annaga ma ninkii saana dhaheeya adi waxaan umalay kaasna nin cawda ku hadna nin cawda ku baata laakiin hiko different waad kala fogtihiinad aad aad agtanad ugu kala fogtihiin maan maxaad na siisay division amisaa sublocation weyngi saana tafadal min xisaanaka waad noo liste annagana waxaan ballannagaa inaan ku hambayno intan hadda meesha fadhido ballan fur waa waxun waqtigana waa la gaari doonaa waa koona karibu dowladda kenya haddaa intaad dhexgashay saa u dhexgashay intaad
gacanta gelisay wixii aad noo soo qaaday ee annaga noo kastay annaga oo ku yeeya Kenya fadhino cawda gabaasha dhammaan ka jirnay waana leetay siisi annaga aad noo keentay intaad soo mootisaad annaga noo soo moodisay waad mahadsan tahay waan kuu mahadnoqaynaa axsanta saana waan ku leenahay walaal baan nahay gubada waataad ku dhalatay islaantii habartaa kaa umulisana way nooshu bali baadho yeyi kooxayan الحمد لله رب العالمين انتي ما جاس يا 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 درهم نقال سو هدي سو لهن هنقول لي كو وادي وي نو شفا بن جرب ساوغو الحمد لله رب العالمين وان كو غرب تاغن هي الحمد لله ولا لو دنا انغا مرها اسكا سارن وقت قال لغاري دونا ولا الكاد ان هي وان كو جلب جوكسرينا وان كو لتاغن هي وان كو هرسونينا gooyahan ka soconayna waan ka dambeyna sida uu ugu hadabo waad mahadsan angolki sheekh faarax kuu ogaana markaa iko makoono yango aleeko bandhiga kuniya mimi iko makoono saa uu ugu aniga magaciiga waxaa la maxamed uu xasan defoma mca galmagala beeshan maanta isku imaato waa beeshi reer maxad waxaa mahadnaq u dirayna ambiigii faafi constituency saalax yaquub dowladda kenya waxay rasmatay 1963 up to date maana helin wax la yiraahdo divisionkan wuxuu la qiimeeya just like a constituency annaga yacni xaggeena wuxuu ka yahay consistency gambarkii ambiiga oo kaleto yuu leeyahay maxaa yeele faa'iidadeedaa garanaynaa wuxuu tari waa garanaynaa waxa uu la soo kuusan yahay ogsoonnahay marka division waa waxaa weye kenya waa ku aqoonsata marka division aa hesho marka hadda maanta kenyada waa dhexbartanka uga jirnaa hadal badan ahaan buu xishay soomaalida tale raggan odayaasha walaalahayga iga horreeyeen wixii aqaad lahaa waa ayaga bogeen marka mahadnaqaasa u joognaa uu maasan yahay ambiiga inoo keena divisionkan annagana garabkiisa waa taagannahay ani magaciga waxaa la dhahaa maxamed xasan maxamed laakiin nickname maxaa la dhahaa rashiid xasan waaska reer maxad baan nahay maanta meeshan ilaahay baa horta mahad u celinaynaa allihii meesha iskuulkan kulmiyey waxaan la sheegoo in alla bixiya deeq alla bixi ilaahay baa mahad u celinaynaa maxaa kaloo mahad u celinaynaa dowladda u d a oo ambiga anigu ka soo galay madaxweyne ruto yaa mahad u celinaynaa maxaa yale madaxweynaha hadduu ogolaanin ambiga waxba qaateen madaxweyneaan mahad baan u celinaynaa kase ka wuxuu maxaa u celinaynaa haddaan mahad ambiga inagii saalax yaquub wiilka inagii aan dhalnay nala dhashay aan soo dooranay yaan mahad u celinaynaa mahaddaasito ilaahay barkiisa ka socoto reer maxad ka socoto yaan u celinaynaa waxaan leenahay saalax yaquubow soo dhawow waad mahadsan tahay adoo mudan reer maxaad maanta waa u liste ayadana waxay ballan ku qaadayna hadduu ilahay nabad nagu gaarsiiyo inaan kuu hambeyno iidlis abo ihambeybaleeda soo maho iikambeyled inaan maanta anaan kuu hambeyno yaan ballan ku qaadayna hadduu ilahay nabad nagu gaarsiiyo maxaa yeelay lixdan iyo saddexdii kenya madrid a heshay buulgool maxaan umaleyna maxay jirtaa konton iyo dhowr sanay dhisantay buulgool heer waxay soo martaba subulcation waa dhaafi waayne maanta adaa meeshaa na gaarsiisay ilahay baa na gaarsiiyey waan ku mahadcelinaynaa waa mahadsan tahay waa mahadsan tahay kii jiro ahaw kii jiro joogo ahaw garabkaadaan nahay kheyrna allah ku siiyo wax kale aa ku sii dara mare maxaad waa ku habeyin saasaa ogaanaysaa insha allahu tacaala maxaa kale ku daray faafi waxaa naga siisaa mb maxaa naga siisaa jif iyana waa ku mahadsan tahay waan ku mahadsan tahay hadda waxbaa u baahan nahay inaad noosii kordhiso hadduu ilahay baa yidhaahdo baahida adduunma ma dhamaanayso min jooga ma dhamaanayso marka intaasaan halkii kusoo koobi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu